magaalada Burco waa hooyadii halkii lagaga dhawaaqay dib loo soo noqoshada madax banaanida Somaliland waxayna maanta guud ahaan la circiireysay soo baxida taageerayaasha xisbiga isbeddeldoonka Somaliland ee wadani Zigara kumanaan iyo kumanaan shacab ay isugu yimi fagaaraha khayriyada magaalada Burco iyagoo sita calanka liimiga astaanta waa xisbiga mucaaradka ee wadani iyo halku dhigi ay ku xardhan yihiin sida hagar la'aanta ee ay u taageersan xisbiga mucaaradka ee wadani erayadii dhextaalka u hayso soo baxyadan ay shacabka magaalada Burco ku taageerayeen xisbigaasi oo ay ku dhawaaqayeen taageerayaasha waxa kamid ahaa maanta gobolkii Togdheer oo midnimadiisii muujiyay una quuskooyay nimankii gobolka kala qaybinayay qabyaalada kula dhex jiray lahaa beerayay sheegaan weeye walaalayaal xisbiga wadani waa xisbigii isbeddelka waa xisbigii dimuqraadiyadda waa xisbigii hormoodka walaalayaal waxa xisbiga wadani wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbigii isbeddeldoonka waa xisbigii musuqmaasuq diidka waa xisbigii horumarka Togdheer waa mid Togdheer way midaysanahay Soomaha Togdheer waa gobol kaliya Soomaha wax bariya galbeed la yiraahdaa ma jiraan waxaan leeyahay taageerayaashii kulmiye iyo afartii nin bacayska ahaa ee oran jiray xisbiga wadani bariga Burco waxba uma yaalo waxaan leeyahay maanta ku quus qaata ina maanta ka saarteen gobolka Togdheer qabyaaladii iyo qobqobkii iyo kala qaadqaadkii oo aan muujiseen midnimadiina iyo isbeddelka hadba qofka doonaysaan sida u doonaysaan ama u rabtaan waxaan idinku boorinayaa hal qodob nabadgelyada amniga idinka leh guushana idinka leh waxaan uga yimi Burco shakun oo mayl ayaan maanta uga yimi in qabyaalada ka saaro inaan xaqiina u daado shakun oo mayl baan uga yimi maanta halku dhigeedu waxa weeye bulshadu waa wada wadani Burco waa wada wadani tulmiye intuu dalta qabtay $100 malyan iyo boqol buu daaray malyan iyo boqol maalintuu qabtayna wuxuu ahaa 600 iyo 70 buu hayaa 670 buu mariyay waxaan ballaadhanaya waxa dadkii shacabka la hadlay mas'uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeeyay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis siyaasi Muniir Axmed Cigaal mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga wadani iyo sidoo kale Toomarti Sharaf kale sagootiina madaxweynaha laakiin Muuse waxa la igu ballamay way dhabaatay Muuse imsaal ugu ballaminaya walaalayaal waxaan idin sheegayaa maanta 25 sanadood magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay ah waxaad wali taagantii sidaan marar hore sheegay dhalinyarada Burco xafiis ay shaqada waraqad ku xareystaan mare sayladii Burco aad ogeydeen ay caanka ku lahayd way quran tahay miisaaniyada 67 ka wasiir waxa lagu isticmaalaa oo aan dhinacna u dhaafin caasimada caashibaashay ka hadlayay war 7 sanadood buu hor taagnaa 10 milyan abaaraha loo ururiyay meel kaga warrama Maxamuud Xaashidi buu sheegay umada reer Burco buu sheegay 10 milyan ka soo kabashada buu sheegay afar saddex magaalada uma baxno dadkeeni caydhoobay waa walaalayaal daadsan xaguu mariyay Maxamuud Xaashidi 10 milyan kulmiye ay waxba ka qaran kari weyday waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahayna kula taageerayna xisbiga wadani iyo hoggaankiisu inay inaga dugsiin doonaan oo wax ka qaban doonaan quraynaa nin aynu dooranayno oo haddii bayd maayo midnimada iyo isku wadka iyo caqliga iyo diblomaasiyadda iyo ictiraafka intaba aad ku aaminaysaan doonaya murashaxnimada hantidii ubadu haysta hantidiini uu haysta war makaasayna wadi kara makaasayna midayn kara oo maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu muujiyay cudud aad u ballaadhan